for example haddii ay noqoto in magaalo la weeraro kale cadowga la rabo in laga sifeeyo sida hadda qorshihii buundooyinka howlgalkii badbaado oo buundooyinka lagu qabanayay ka bilaabo Sibiib iyo Caanole Bariire oo Dhiigle ilaa Jannaale oo ugu dambeysay qabashada ayaga iska lahay waxaa loogu talagalay awoodda koowaad oo marka koowaad face garaynaysa cadowga oo ka hortagay inay ayaga noqdaan markay ayaga burburiyaan oo ay islaaxiyaan oo ay dhan walba ka nadiifiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa kale ee loogu talagalay inay deegaan ka noqoto dhulkaas ama joogto ayaa waajibaadka la wareegaysa ciidankan kalena uu sii soconaya oo danab oo commandos tali aad u mahadsan tahay danab ciidanka commandos danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed inta badan waxay fuliyaan marka laga yimaado hawlgalo qorshaysan baa jira oo ay fuliyaan ciidanka hawlgalaas waa mahadsan tahay waa jiraan hawlgalladaas qorshaysan hawlgallada horta ciidamada danab ay fuliyaan waa laba nooc waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagax geliyo for example ayaga waxay sameeyeen saa ognahay magaalada Muqdisho kale wado ama dad shacab meel iska joogaan baawar qarax inta keenan ay ku qarxiyaan dadka shacabkii meesha joogay waxay ku ridaan wadna kurkur naxtin hooyo masaakiin wax iska gadahaystay ku laayaan dadkay ku xasuuqaan dhibaatooyinkaasi ugu geystaan dadkina meesha qoladii qarax oo ku dhaca maahan dadka kale oo aan joogin argagaxa ku dhaca meel walba ay joogaan marka howlgallada qaar waa howlgallo ayaga lagu argagax geliyo oo for example waxa lagu sameeyaa waxa lagu target gareystaa nimankooda ugu sareeyo madaxda ah ayagoo ilmahooda la jooga ama guryahooda jooga ama magaalooyinka ay haystaan kamida loo daataa ciidankan commandosta u daata guryaha loogu gala qaarkood ayagoo gudad ku jiro gudadka lagala soo baxa mararka qaar ayagoo qaylaha nimanka saa u malaysiin maahan nimanku saas geesiyaal saas u wada ah markay baawartu isku soo xiraan bisay ummadda qarxiye qaanin maahan ma naf badan argagaxaasna kaasa loogu talagalay oo shakhsiyaadka lagu abaartaa for example mas'uuliyaadkooda wiilashan yarkaa la soo diraa maahan nimanka xukuma ayaga meelaha ay degan yihiin guryaha ay ku jiraan ama jilib ha ahaata ama jamaama ha ahaata ama bu'aala ha ahaata ama meel walba micnaha magaalo walba ay joogaan meel uusan ciidankan commandosta uusan tegi karin ay ku nabadgelayaan haddii xogteeda la helo ma jirto marka shaqadaas waa qayb kamid ah ay qabtaan shaqo kale oo ayadan ay qabtaan waxaa kamid ah for example ayadoona target ay magaalo ay haystaan oo kale in magaalo dhan la qabtaan mar oo saa hore u aragteen magaaladaas la qabaha marka waxaa loogu talagalay markaas wixii ku jira markaas in lagu dhex qabto for example kuwa lacagaha dadka sharci darrada uga qaada kuwa maxkamadaha beebeenta isku sheega oo ummadda ku dhibaateeya oo dhaw maxkamadan nahay oo qofka sharci darrada ah wax uga xukuma ama ku xukuma ama kuwa wilaayaadka ay dhahaan oo madaxda u ah wilaayaadka ah ama kuwa mutafajiraadka oo qaraxyada qaabilsan guryaha ay ku leeyihiin saldhigyadaas loogu talagalay ayadan in lagu wareego magaalada dhan magaaladaas marka waa la arbushaa waa la dhibaateeyaa wixii ku jirana waa la soo qabtaa hal xaba lagama soo tago laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa marka marar qaar waxyaabaha ay u nicib yihiin ciidankan danab waxaa kamid ah sababahaas maxaa yeelay adiga waxaa iska ilaali kartaa qofka maruu kugu soo socdaa ogtaa laakiin annaga ciidankeena waqtina ma laha gooray baxayaanna qof og ma laha meelay ka gelayaanna qof ma laha ayagoo la dul taagan yahay un ay arkaan marar qaar inay cararaan isku dayaan orodna meel ku tagayaan rag odayaal ay u badan yihiin marar qaar waxay iska dhigaan inay dadka dhex galaan dadkan uma dhex arka qisa hadda qisooyin kamid ah waxaa jiray hadda ka hor magaalo aan qaban magaaladaasi kidis ku galan magaalada markaas kidiska ku galanay inqilaab lagu qabtay magaaladii afarta geesaa laga xiray dadkii aan soo wada safnay marka dadka markaa soo wada safnay waa la sii kala saarsaara dadka marka la kala qabto waxaa dhacda marka afar nin isku soo haray marka nin xoogaa cayilan hilib lahaa ku jiro hooyo marka islaan duqoo waayelo xagga kala maraysaa waxay tiri ayadoo way shakis ima la diir rabay gorba istin ninka anagana waa dareensanayn inuu nimankii yahay maandhow waxay tiri kaas hasii deynay tirkii xoolaha naga dhameeyo waaye marka fartay ku soo fiiqday ayadoo duq waayeel ah macnaha wuxuu u geystaa dareemaysaa ma inuu xoolihii ka xaalufiyo oo ummadda dhibaateeyo sidaas ayagana lagu soo wadaa xoog kale lagu raadiyaa kala lagu abuuraa shaqadaas labaadna way qabtaan oo burburinta waxaad ka warbixisay in magaalooyinka qorshayaasha iyo lagu qabto marka aad tagtaan sida qisadan oo kale taariikho ama goobaha aad tagtaan shacabka ku dhaqan marka la kulantaan dareen noocyo kala duwan
wallaahi horta dadka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dad dawladnimada raba waay ama meel shabaab haysta ahaato ama meel oona hiisana ahaato dadka dawladnimada way rabaan oo dawladnimadaana gaarin for example marka qaar way ku weydiinayaan ciidanka ma sii joogi doontiin mas waa bixi doontiin su'aalahaas waa su'aalaha ugu badan ay na weydiiyaan ma fahmayso daadis waa hadda qorshihii dhammaay oo howlgallada loo bedelay oo dawladdu u bedeshay oo dhul haddii la qabana ciidankii qaba lahaayna waa inuu socdo oo taliyaha xoogga oo hogaamina oo mar walba dejiyo qorshahooda oo u diyaariyo ciidankii meesha degi lahay aana meel la iska tegin ilaa meesha dadka degi lahay la sameeyo howlgalladan anaga aan fulin waa qorshe gaar ah laga leeyahay oo maanta oo kale bu'aala inaan tagno ama aan tagno meesha la yiraahdo Carabow oo 50 kiiloomitir u jirta bu'aala aan u daadano taargeday anaga noo taamicnaa waxbaan ka raadiyeena ma ahan micnaheedu markii inaan magaalada qabsadana waxa ka ee u dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabano dadkii ugu muhiimsanaa oo indhaha u ahay aan ka soo qabsan qorshahaas waaye laakiin qorshaha xoogga dalka Soomaaliyeed u degan waa in dhulkii la tago si loo tago aan dib dambe looga soo laabo qorshahaasna taliyaha xoogga awaamirtiisa iskala asigaan ka suugeynaa meelaha xiga ee la qabaha asana nasoo hagaado alina taliyaha ma san tahay waxa jira marka aan meel u joogtaan ee argagixisadu ka warheelaan ama ay socdaan way ka yaacaan deegaanada waxa soo ahaan loo soo qaadan karo marka deegaan ay ciidanka kumaandoska danab ku socdaan ay maqlaan danab kumaandoska ku socota deegaanka way ka sii yaacaan see u aragtaan markaas ya yaacitaanka waxa keenaa nimankan horta niman oo si kafoola dad u dirrama oo for example inay dadka qofka soo gaadaan oo ay soo aruuriyaan oo gaari qarax ay soo aruursadaan oo kadib ay qofka ay la soo aadaan magaaladii ama xeerada ciidanka oo jooga maahan fool markay imaato dagaal toos sidoo ma jecla ciidankan danabna aad ay uga naxaan markay meesha ku arkaan maxaa yeelay ayaga dadka ayaga gaado shabaab sidoo dadka waa gaadaan kuwa magaalada jooga iyo kuwa baadiyaha jooga oo jabhadaha ah iyo kuwa amniga ahba oo magaalada ikhtiyaalaadka ku oo bistooladaha ku hubaysan labadoodaba shaqadooda sidoodaba gaadmo waay haddii marka ayaga gaado aad ay u nicbiin ma jecla marka ciidankan danab waxay ku nicbiin waxa waaye waxa laga yaabaa inuu maanta kale meeshan iskaga shaqeeyahay magaalada iskaga fadhiyeen caawado kale iska fadhiyaan sablaale ama kuntuwaare iska fadhiyaan hal mar dushooda ay ka arkaan ayadoo la taagan yahay ninkiina uusan filahayn hujuum xoog leh oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo socdana uusan maqal magaaladii oo xiran nimankiina waana dul taagiin sababta marka waxa keenay ayadoona anagoona xataa ku socon mararka qaar inay iska kala cararaan waxa keenaysa magacaas danab ka cararaan taas sabab u ah waxa jira marka deegaan la wareegtaan oo kale dadka shacabka ah waxa inta badan la arkay idinku caawimaya dadka shacabka bal shaqadaas iyo ujeedka aad ka dambeeyay qorshaha horta dadka in la caawiyo ka dambeeyay waxa waaye dadka horta marka loo tagaa oo magaalooyinka la qabana dadka dhulkan howlgallada hadda badan laga fuliyo dhulkan beeraleyda waaye dadka dad iska beeraley waaye dadka waa la dhibaateeyay aad loo dhibaateeyay xoolaha laga qaatay nimankan waxa waaye heer baash waxay gaarsiiyeen maamada masaakiinta oo beerta falaha inay lacag dul dhigaan xoolahi sidoo kale dadkii oo dhan way dhibaataysiin marka xoolana ma haystaan agabna uma soo baxo beerihii waa ku dhiban yihiin dadkii marka dul tagta marka qayb anaga waxaan leenahay oo samig liiraha oo arrimaha bulshada ah oo qaabilsan inay dadka raashinka siiso raashinkeena u qaadnaa raashinka meesha loo dejiyaa magaaladaas markii intaan la aadin ka horna inta qof oo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa taliyaha xoogga qorsheeya kadib tiradooda iyo wixii riboodkooda asaas nagula siiyaa qorshe guud oo taliyaha oo soo dejiyana waaye saasaa lagu siiyaa raashinka iyo wax allaale wixii markaas lahaay dadkaas masaakiintaana saasaa lagu badbaadiyaa oo wax lagu siiyaa oo lagu gaarsiiyaa guryahooda lagu geeyaa ayagana wax weyn u tartaa oo waxay dareemayaan dadkii dawladnimada inay soo gaartay waxaan hadda ay ku dul nool yihiin way ku qasban yihiin maahan wax ay rabaan ayaga oo rabitaankooda ah ma ahan oo dadku waa qasban yihiin dad qasban waay